madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay uga digtay in doorashooyinka Soomaaliya ay ka dib dhacaan waqtigii loogu talagalay oo aan la aqbali karin in dib loo dhigo. Qoraal ay soo saartay madasha ayaa ku sheegtay in ay garowsatay in xukuumadda hadda jirta ay ka cagajeedaysataa bagelinta hanaanka xisbiyada badan, ayna faragelin ku haysa gudaha labada gol ee diyaarinta xeerarka dhammaystiran ee sharciga doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya waa inay ku dhacaan xilligii loo asteeyey, waana inaysan dhicin wax muddo kordhin ah. Doorashooyinku waa inay noqdaan kuwo xor iyo xalaal ah, kuna dhaca si daahfurnaan leh, ayaa lagu yidhi qoraalkani. Qoraalka madasha ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah hanaanka federaalka inay u qoonteeyaan dhaqaale doorashooyinka soo socota, taasi oo hadda aan ka muuqan baa la yidhi. Qoonteynta dhaqaale ee 2020-ka madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kale dalbatay in saamaleyda siyaasadeed ay ka mid yihiin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadeed iyo ururada bulshada ay si wada jir ah uga shaqeeyaan in la abuuro xaalad deegaaneed oo lagu hirgelin karo doorasho sax ah. Warqad murtiyeedkan ay soo saareenna waxay u dhignayd sida tan: madasha xisbiyada qaran markay aragtay marxaladda uu dalku maraya, markay ogaatay muddo kooban ee ka harsan muddo xileedkii xukuumadda hadda jirta, markay garowsatay in xukuumadda hadda jirta ay ka cagajeedaysataa bagelinta hanaanka xisbiyada, markay u caddaatay faragelinta xukuumadda ee ku diga labada gole ee diyaarinta xeerarka dhammaystiran sharciga doorashooyinka qaran, marka ay dhageysatay go'aanka guddiga ee ku aadanaa hakinta shaqadii loo igmaday oo ahayd diyaarinta xeerarka dhammaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka, madashu iyada oo ka duuleysa waajibaadka ka saaran ilaalinta sarreynta sharciga, dhowrista shuruucda iyo xeerarka u degsan jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya, madashu waxay soo saartay qodobadani hoos ku qoran oo si aada u qeexaya go'aanka madasha ee ku aadan doorashooyinka 2020-ka ilaa 2021-ka. Qodobka koowaad: doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya waa in ay ku dhacaan xilligii loo asteeyey, waana inaysan dhicin wax muddo kordhina. Qodobka labaad: doorashooyinku waa inay noqdaan kuwo xor iyo xalaal ah, kuna dhaca si daahfurnaan leh. Qodobka saddexaad: dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah hanaanka federaalka waa in ay qoondeeyaan dhaqaale doorashooyinka soo socda, taasi oo hadda aan ka muuqan qoonteynta dhaqaale ee 2020-ka. Qodobka afraad: hanaanka doorashada ee dalka oo idil waa in uu noqdaa mid midaysan oo isku mid ah. Lambar shan: dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka waa in ay damaanad qaadaan xorriyadda dhaqdhaqaaqa, kulanka iyo abaabulka muwaadiniinta ee ku aadan doorashooyinka. Qodobka lixaad: saamaleyda siyaasadeed oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadeed iyo ururada bulshadu waa in ay si wada jir ah uga shaqeeyaan in la abuuro xaalad deegaaneed oo lagu hirgelin karo doorasho sax ah. Qodobka toddobaad: saamaleyda siyaasadda ee kor ku xusani waa in ay ka gaadhaan heshiis siyaasadeed. Qodobadani ee qaybinta kuraasta baarlamaanka ee degmooyinka ee degmo iyo doorasho, b hanaanka doorasho, c maamulka doorashooyinka. Qodobka sideedaad: shacabka Soomaaliyeed dalka oo idil waa in fursad la siiyo inay ka qayb qaataan doorashooyinka si waafaqsan hanaanka dimuqraadiga, gaar ahaana in la dhowro tirada haweenku ay ku leeyihiin goobaha golaha shacabka. Lambar sagaal: hantida guud ee qaranku waa in aan loo adeegsan doorashooyinka, lana hubiyaa arintaasi. Cabdirashiid Maxamuud, Maxamed Star TV, Maxamuud.